السلام عليكم وعبد الحسن عوالي معاني في الانجليش كامركا ودرك كل سنه اول حقوق علينا يا حبنا دمتي فاتان خير يا بركه ندير جيني عافمات حسب لعبنا تنس تنس كيني كو اسم البريزنت تنس هذا كور حسديني عادي غا وحن كسو شيكي سنه شي سو كان دبي سي قاب قلبيتون تنس لوكا قبي يس اسكور حرايان مركا كي كو دون لعبنا نويا قني سيمبل بريزنت تنس فوق سيمبل بريزنت تنس وانا سوب شكت كانتو ودكو حجيسا انفينيتي فيب طلع سوب شك سوب شك حلو يقانا وفرسانية سومالي بحان صوبش قولنا فرسانية انفينيتي فيبنا وفيب كسودة كل شيء مركا فيب كل جي سومالي بحان قولنا يا وفال اوبشك نوع في القدوم صد الحساب كل فهم هذا العالي بيكو في عطاي وفاعلكي فعلكي مفعول به كود هان انجلش كوحنا سنة تدبو مقريال لبالو هو هرايو حلو يقانا فيرس بيرسون برانو و اي او معنيه قد حي عنيقا يوي او معنيه قد حي انيقا you second personal pronoun baa loo yaqaanaa af Soomaaligaana laba macne leedahay qofka markaad kaliya la hadlayso adiga macnaha way leedahay adiga dad dadan la hadlaysana waxa noqotaa idinka you they Somali wa iyaga he Somali wa iyaga wa isaga sheena wa iyaga itana isaga ama iyada noqonaysa waxaan loo isticmaalaa wixii aan fahmin markaa isticmaalkayga ah wixii aan fahmin nuleen loo isticmaalaa laakiin macnaheeda it wa isaga ama iyada kulba shiigu ama laba mid ka dib u raaciya marka saddex labaan ku saaran first person pronouns second person pronouns iyo third person pronouns ee hadana marka simul present joogna xaaladiisa affirmative-ka hadalka caadiga ah diidmiyo su'aashii midna ahayn ama simul present marka joogna pronouns kala wanaagsan ka saarayna kuwa jamaa iyo kuwa kaliya kuwa jamaa ee waa afartan i we iyo you iyo they marka qaarina isweydii salaaga yaba i waa aniga iyo you micnaheeda adiga marka ay tahay waa kaliya sida jamaa noqdeen iyagu ayn ahaan jamaa ma aha nooc ahaan jamaa ma aha laakiin waxay u shaqeynayaan sida jamaa ayay jago noo shaqeeyaan sala jamaa shaqeeyaan sala jamaa jamaa qudra hiya shiye it iyo magac kasto kaliina wa markaas tan singular personal pronouns oo ku kaliya isnaa noqonaya hadalinta aad ku fiirsay ka note waxa lagu leeyahay ogow english verb english ka is originally form waxa lagu helaa en asli ahaan waxa lagu helaa as a plural form isagoo jamaa marka go go dan english ka read dan english ka verbs kan english kan aragno dan waa jamaa iyagoo jamaa marka la helaa jamaa ahaan bay ku dhashaan weeyaan عربي ليس كسور جدنا عربي بقول كليب كورا شاي خارجة وشي كليب معناه وين جمع على قريه خارج شو ولا لا إنجليش كان مركز لو جمع بكورا شا وهذه لو بعد كلا على قريه يعني هذا بقى رول سبايت شيل مركز اسمه البرس انتنس تجوا قلنا برول آدم هي مجلس رول كوكادو بقوله بقول على السبجكت نقول عيالك جمعه نقول عيالك جمع أما السبجكت فلسفية هاد جمعه always مركز تا تيك سوق قاطع بقول على فيف فيف جمع وهذا فلسفية جمع نقول فيف وقاضنا يعني وحواجه بيقول جمع نقول وانا جيب خلك اروح الرومين وانا شيخنا افرتن واش راح صومه فيب انجلش كون واش عمر كاسول كان وحو كليه هي فيب كف ادو سبجكت وجمعيه فلسفيه دو جمعيه فيب كو قادن يا وينو نقو جمع سهل اصل جيد اي اي وي اي يو اي دي يغ واش جمع فيب انجلش كون واش جمع ديتا تو سبيس كو قادن يا فيب كو واخا لو داري مايو اي جو تو سكول سكول كان تاغا وي بلاي فوتبول كو بدان يارنا ديلي انجلش انجلش كبرتا يو سليب ايرلي فور نايت هافك سارا وصحتا هل كان يدرك سافير كوجن حلو دروي مي صرت حلو دروي وحلو هي اس اي اس يا حلو مدل وحلو حلو دروي صبت كنا واجمع فيب كنا واجمع وقاعدة دي بيت بقى هذا بين طبعا كل شيء حساس نس اي وي يو ان ذي ار بولار سبجكتس ما دام اي اي وي يو ذي هم فلسفية جمع عن انجلش فيبس اوريجينال فورم اس ا بولار فورم انجلش كفيب كيسان لو هلو سوا جمع وي دونت اد اني ثينك تو ذا فيب فيب كوس وحبو كداري مينو تو ذوز بيرسونال برونونز فيب كوغ واخ بوكو دارمان سان قاعده دبقنور نيس سبجكت جمعي هو حقاتها فيب جمع صدق حاجه ما افرت ما استفهمني واخ ولا مدر لكن هي يشي ييت او يو كليا هذا انجلش فيب كان حاسوسا وحنا ري وا جمع هي يشي ييت انا وكلي اسم قاعده كان بما كان دغنت قاعده لما كان حكو شيغسا سنجولار سبجكت فلسفيه يها كليدي اولويز ستان تيك اسم ماكس تو حقاتها سنجولار فيب فيب مركاسي كليا لكن في انجلش كان هو هكا دابا دابا تدك تاغنت ماشا وحكا غادي تانك اس دي اي اس دي اي اس فالكم داك مثلا سوبتا دراتي دا سيمبل برس واحد القدره سيني سي شي ان ات سينجولار سبجكتس ما دام هي شي دي هي سينجولار سبجكت ان انجلش شيفز اوريجينال فورم اس ا بلورال فورم انجلش فيب كان لا هلسا او جمع لو هلو وي شود هاف تو اد وي شود هاف تو ميك ذا فيب سينجولار وانا فيب كان دي سينجولار سو ذات تو ابلاي رول تو سو فيب ماركا سو رول تو لو استعمال كرو معناه غتاي haddii hiye shiye it oo kaliya la haysto verb kan weyn kaliya dhigo saalaysiga verb english ka weyn kaliya ka dhigo to make verb singular sa verb kaliya uga dhigana we add to the verb verb waxaan ku darnaa saddex mid kood s haddu ku is taqati yahay es haddu ku is taqati yahay i es haddu yahay kuwa i es taqata ayaa lagu daraya
intaas fahmaan ma leeyahay marka symbol breast and i iyo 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 day xufay koob lagu dareemay xaaladda affirmative ka he iyo she it kaliya lagu daraa sababta lagu dareeyna iyagu waxa noqdeen kaliya verb-ka english kana waa jamaac marka ana verb-ka laga dhigo jamaac waana kaliya laga dhigaa affirmative kaliya laga soo dhigo hadaba saddex goor ma lagu dareeyay is verb haddu verb ku dhamaado o h s s s h x yes iyo set waxa lagu daraa verb-ka is lagu daraa kuma baa kumina goes waxa noqotay goes she goes she catches watches kisses wa es ma ku dar sawta lagu darnaa maxay she wa and wa maxay wa subject kaliya washna wa verb jamaa isma qaadanaya marka waa ina es lagu daro si kaliya looga dhigo imika washes maxay noqotay kaliya bay noqotay catches kaliya bay noqotay goes kaliya bay noqotay kisses kaliya bay noqotay kuwani kaliya isma markaa is qaadan laakin kuwani qaadan karayaan hadduu verbku ku dhamaado waa ay waydan uu ka horeeyo consonant data waydan meesha ka turanaya maxaan ku darayna es combat sal yar ku noqon waa si aan verbkii dikali uga dhigno ila saddex taba kali verbka ka dhigtay s e a s i s ta ka dhigtay waa kood sal yar ku imika kali baan kooda dhignay marka xasuusno haddii verbka englishka wayda uu ka horeeyo faul de a iyo e iyo u weeyaane waxba lagu dari maayo de consonant markaa kama horeeyo st caadiga lagu daranaya wixii intaa kasoo haroo dhaa hadduu labada qaciidii hore raaci waayo hadduu feebku shanta xaraf mid kamida ku dhamaan waayo amaba uu noqon waayo feeb y ku dhamaado waydana consonant ka horeeyo guud ahaanba s iskaga dara marka waxa badan inta esta lagu daro sidaa inood fahantaan filaya qaybta kooda intaan ku joojinayna waad mahadsantahay qaybta labaad la socda.